السلام عليكم ألكم وحويان دكتور لحي على تكشون وحالكم كبحية عشرة دي أونلاين كهاي أرددا فومن إلا فوم فور مركا درس كنا بعشر كنا وحويان وجغرافي وفومن هذا كلاس دي فومن هذا جغرافي كي وحويان ما أنت هور عشر كي هورين دكانة chapter كان كتشرنا وحها chapter five أو lesson two وحويان كنا مركا لأجو chapter 5 wa chapter 5 lesson 3 maanta waxaan ku sheegayna waxa atmosphere ka soo nida atmosphere waxa macnaheedu waxaan ku macnaheena waa air baan leeyahay air atmosphere is an air wa hawada meelahan dhulka ah aan ku noolahay oo meelaha saddexada wax ku wareegsan baynu maxay air ba ku wareegsan hawo hawada meelaha ku wareegsan noolahay nool ku nool yahay deesada kalluunka badda ugu nool yahay annaguna hawada ugu noolahay meelaha hawada ku wareegsan ayaa maxaa la laabay inuu atmosphere waan soo sheegnay wa hawada waxa ka kooban tahay inuu maxay waa mixture of gases wa hawooyinka isku jira waa mixture of gases kaasa oo ka kooban nitrogen oo ta u badana oo ah 78% noqonaysa 178% iyo oxygenka oo isna 128% markaad isku darto nitrogenka oo ah 78% boqolkiiba iyo oxygen oo isaguna ah 21% markaad isku daro maxay noqonaysaa 99% halka soo harayna waa maxay 1% ka soo harayna waa dhammaan maxaan ku dhahdaa hawooyinkii kale oo dhan ayuu isugu jiraa carbon dioxide ha noqoto helium ha noqoto waxa la wixii kale hawo ahaa ayay 1% kaasna ay isku jiraan marka maalinta hore 10 kaan soo dhigana wuxuu ahaa atmosphere baynu ka sheekeyno ah hawada dhulka ku meeran ee ka kooban maxay curiyaasha ka kooban tahay maantana atmosphere kuma sii wadnaa oo sii socda topic-geena ka hadlayna waxa weeye waa layers of the atmosphere atmosphere kii baan qaybinay marka hawadii ayaa marka dhulka laga bilaabo kor marka loo kaco ayaanu qaybinay markaas waxaan ka dhignay maxay layers of atmosphere qaybihii atmosphere ka koobnaa oo ku dhisan maxay composition of constituents waxyaabaha ay hawadu ka kooban tahay oo ah hawadu waxyaabaha ka kooban tahay it is the thin band thin waa khafiifka layer nu waa qayb hawadii ba maxay ayaan ka soo qaaday inay tahay wax khafiifa oo thin ah oo atano de marka socota dareemaysa ama ku taabataan ba dabaysho dhacayso laakiin waa maxay iyada oo busto dhan oo ku gadaaman oo dhulka saarana ayaa haddana waxay leeyahay waa thin layer in which has all most of the atmospheric processes taasoo dhammaan waxyaabaha maxaan ku lahaday hawada ka socdo atmosphere waxyaabaha ka dhacayo dhammi hadday roob da'ayo noqoto hadday maxaan ku lahaday tahay barafka haddii tahay maxaan ku rahay waxa la waxa atmosphere ka socdo oo dhamme ay ka dhaxdhacaan according to the concentration of gases marka aan eegno hawooyinka aan soo sheegnay atmosphere is divided into two waxa marka hore u qaybinay atmosphere ka laba qaybood oo waaweyn marka hore waxaan u qaybinay laba qaybood oo waaweyn baan u qaybinay qaybna la ilaahdo homosphere qaybta kalena la ilaahdo heterosphere labada laamood ama labada qaybood ee waaweyn baynu marka hore atmosphere-ka u qaybinay marka leenay layers of atmosphere qaybihii atmosphere-ka aan u qaybinay marka hore waxaan ka dhignay laba qaybood waaweyn
oo qaybna lagu magacaabo homosphere qaybta kana la yiraahdo heterosphere homosphere ku the lower region waa qaybta hoose lower region extending ku fidsan extending waa maxay ku fidsan from the surface marka laga bilaabo dhulka korkiisa dhulka korkiisa markan ka bilowno dhulkii korkiisa oo kaasa markan kor u kacno qaybta ugu horeysa ugu hooseysa marka dhulka laga kaco ee kor loo baxo ayaa ah lower region lower regionkaas waa qaybta hoose dhulka ka kaca kor uga bax dhulkii kor uga soco waa lower regionkaas wuxuu ku fidsan yahay extending oo ku fidsan from the surface of the earth marka laga bilaabo dhulka korkiisa to a height ee kor loo kaco ilaa iyo of 80 to 100 kilometer la socdo kor loo baxa maxay ilaa 100 kilometer above the earth dhulka korkiisa marka 100 kilometer kor loo kaco qaybtaasi ayaan ku magacownay homosphere homosphere-ku waa qaybta ama dhulka laga bilaabo ee kor loo kaco ilaa 100 kilometer kor loo socdo qaybta ilaa 100 kilometer ayaa waxaan ku magacownay homosphere in this layer qaybta marka homosphere-ka ah gases are hawooyinku hawooyinkii hore aan soo sheegnay are more or less qiyaas ahaan more or less waa maxay qiyaas ahaan uniform way siman yihiin oo in their chemical composition oo wax chemical composition oo ka dhaca ma jire hawadu waa dense oo sideedii bay tahay qaybta labaad ee kale aynu dhihi heterosphere ku magacownay waxay ka bilaabantaa iyaduna it starts waxay ka bilaabataa from the upper portion qaybta sare marka laga baxo homosphere-ka oo ahaa marka halkaa laga bilaabo dhulka laga bilaabo ilaa iyo 100 kilometer baynu dhihi 100 kilometer wixii ka sarreeya ayaa noqonaya heterosphere-kii wuxuu ka bilaabmaa it starts from the upper portion qaybta sare of homosphere homosphere-ku halkuu ku taagan yahay kor marka looga kaco an extended waxaan isaguna ku fidsan yahay to a height ilaa iyo dherer xaggee ah ilaa iyo dhererka gaarsiisan maxay dherer gaaray ilaa iyo 60,000 kilometer ilaa iyo 60,000 oo kilometer wixii ilaa iyo 60,000 oo kilometer laga gaarayo qaybtaasaa lagu magacaabaa heterosphere waa labada qaybood waaweyn ee atmosfeerkii hawadii u kala qaybinay oo 60,000 oo kilometer oo halkeeya dhulka dushiisa korkiisa in this layer layerkan hadda waa qaybtan sare chemical composition changes isbeddel baa ka dhaca chemical composition with the height marka kor loo kaco concentration of gas hawadii cufnayd ee fadhideena keeps decreasing way yaraataa as one goes up marka qof korsi kaco korsi baxaba layers of atmosphere qaybaha atmosphere-ka aanu qaybinay laba qaybood waa uun baan marka hore u qaybinay labadii qaybood waa uun waxaan u sii qaybinay haddana afar qaybood baan u qaybinay afartaan ku qorana iyadoo loo eegayo maxay based on temperature variation isbeddelka cimilada sida cimiladu u kala gedisan tahay amba u kala gedisan tahay amba u kala duwan tahay ayaan u raacnay markaan halkan haddana afarta u qaybinay layers of atmosphere based oo ku salaysan amba ku dhisan temperature variation variation waa maxay waa difference macnaha kulaylka isbeddelka cimilada ku imanaya kolba marka kor loo kaco earth's atmosphere waxaan dhulku hawada dhulku gadaamani is divided waxaa loo qeybiyaa into four main layers afar waaxood oo waaweyn ayaa loo qeybiyaa iyadoo loo eegayo according iyadoo loo eegayo to temperature cimilada amba kulaylka jira intuu yahay cold afartaana waxaa lagu kala magacaabaa ta koowaad waxaa la yidhahdaa troposphere ta labaadna waxaa la yidhahdaa stratosphere ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa mesosphere ka afraadna waa thermosphere waa afartaa qaybood in halkan ku sawirnay weeyaan qaybta ugu hooseysa marka dhulka laga soo bilaabo ilaa iyo la gaarayo dhulka ka bilow 7 kilometer ka bilow kor u kac ilaa iyo 10 kilometer inta laga gaarayo laga gaarayo waa maxay waa troposphere qaybta troposphere waa dhulka ka bilow ilaa iyo 10 kilometer ma kor kacdo waa troposphere qaybta labaad ee stratosphere waxa ka bilaabmaysaa 10 kilometer marka kor laga baxo ilaa iyo 50 kilometer ayaa maxay iyaduna ah ayaa stratosphere stratosphere marka laga baxo oo 10 kilometer ilaa iyo 80 kilometerna waa mesosphere mesosphere marka la dhaafo ee laga baxo 80 kilometer ilaa 700 kilometer la gaarayana waa waxa weeyaan thermosphere
thermosphere ma kala ka baxana from 700 to 10,000 kilometer waxaa loo gelayaa hawada kale la yidhaahdo exosphere dabeet waxa weeyaan hawooyinkii waxaan usii qaybinay intaasoo qaybood ayaanu qaybinay laakiin mid walba gaar baan u dhigan doonaa haddii la ka dhigo waxa weeye casharka noogu xiga amba deriska noogu xiga waxaan dhigan doonaa troposphere iyo stratosphere ee kusii xigana mesosphere iyo thermosphere ee kusii xigana waxaan dhigan doonaa exosphere qaybaha mid walba iyadoo in details amba tafaasiil ah ayaanu ku dhigan doonaa casharka casharada dambe soo socda haddii la yidhaahdo.